markowaad kuma dhaxweynaha markii la dhisay cidii uu ku bilaabay dagaalku ku bilaabay inuu Suuciid baxay oo kootooyinkii nimanka kale waxa weeyaan ay tulkii waxa weeyaan ugu xireen uu ka furay dhacdadii labaad uu sameeyay madaxweynuhu waxa ahayd inuu buurti kala jeexan weerar ku qaado inuu musatalab mu tagin state degmada Soomaaliland ka koobantay gobolad degmooyinkii kale mu tagin degmadiisii ku soo noqday dhacdadii saddexaad waxa ahayd tii uu suldaankiis kula kacay dhacdada afraad waxa ahayd xildhibaanadii haray ee reerka degay ee 14 kaliya ay ku soo baxeen isaga masuul ka ah koleyasha deegaanka maanta inay sida ka ahaadeen hargeysana isaga ka ku ah dhacdada shanaad waxa weeye shabahdaani waxa weeye waa tan maanta tan aad talad xubinsa ku timid madaxweynaha waxa weeye maxamuud xaashiba qorshahan ka dambeeyay in xeerarkan dabada laga wado waxba dadku maxay ugu gabanayaan waxa weeye indha la'aan iyo qeyro in lagu raaco madaxweynaha oo la yidhaahdo waxa weeye tolaaye yeeli mayno labadan degme cabanaya in wax loogu kordhiyo mooyaan waxba kama dhimi karaan waxa lahay waxay ka dhimi karaan ma jirto laakiin waxa ugu daran waxa weeyaan nin tolkii ku soo noqday muusan wax noqon nin tolkii ku soo noqday xaqiiqaha abaabulka ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka uu cid maxamed ayaa ka difaacay eedeymaha ay u soo jeediyeen mayrada gabiiley iyo berbera kaasi oo uu sheegay inaanay eedeymahaasi waxba ka qusaynin labada xisb mucaarad balse uu mas-uul ka yahay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi asagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi laakiin kolli fadhiga waxaan uga soo kacay laba qodobba waxa weeye istul huursan oo waxa weeye isoo kiciyay labada qodob waxa weeyaan xeerkii ay golayaashu mooshinka ka keeneen oo qaylo badan dhaliyay oo dadku in badan ka qayliyeen dadka sida gaarka ugu qayliyeen waa dadkii waliba deegaamadeyda ahaa Gabiley iyo Berbera marka waxa weeyaan iyaguna waa siyaasadeyna waxay dhahdeen labadii xisbi mucaaradba ayaaba maxay ahayday ayaa cadow nagu ah oo waxaan arkay Mayr Amiin oo sheegayo lahaa waxa weeyaan labadii xisbi mucaaradba ayaa naga nagu ah cadow waxaan sidoo kale daawaday cidina hoosna malaha Abriil baa ahayd xilligii uu qabtay uu yidhi labada xisbiba si gaar ah noo eeganaya anaga oo wadan iyo cid kolley saxiid bay u baahan tahayo waxaan filayaa inay siyaasadeynayaan barnaamijkiina iyo siyaasadeynayaan baad moodaa haddii xaqiiqda laga hadlayo runta la isku sheegayo si gaar walba deegaamadeeda Gabiley iyo Berbera isku sheegay runta isku sheegayaan cidda cagaha jiiday ee dadka waxa weeyaan deegaamada ku taagan ee deegaamada waxa weeyaan cunahan qabatay oo madaxweynaha qaranka haddii run dooniya weeyaan afar sano iyo badh iyo saa'id uu libe leh ay madaxweynuhu fadhiya maanta ka hor albaabada kama furin tusaalan ku siinaya 2016 madaxweynuhu wuxuu codsaday inuu sharaxan yahay waxa weeye madaxweynuhu taagan yahay musharax madaxweynati waa la isugu yimid madaxweynuhu go'aan baa la isugu qaatay in la dhiso muuse in la dhiso cod baa loo doonay deegaamada kale loo tagay madaxweynihii si fiican baa kursiga loo saaray maal maskax cudud xoog intaba waa la dhisay waa la geeyey kursigii uu ku fadhiistay wuxuu iska ilaalinayay siyaasi reer Soomaaliland ah oo waliba beeshiisa ka soo jeeda waxa weeye oo soo kaca oo kursiga ku qabsada kow madaxweynuhu tuuskeegay taas ahayd laba waxaan dheergarada waxa weeye ka ag taagan oo dhahda qalad ka qabsan uu diiday madaxweynuhu iska ilaalinayay markoobaadkii cidii dagaalkii ku qaaday waxa ahayd inuu Suuciid oo si fiican ugu haga garbaxay bay afar dhacdaan ma shan dhacdaan ku sheegaya shantada dhacwa hadday been noqotaan dib waxba iga rumaysanay aniga markoobaadkii madaxweynaha markii la dhisay cidii uu ku bilaabay dagaalku ku bilaabay inuu Suuciid baxay oo kootooyinkii nimanka kale waxa weeyaan ay tulkii waxa weeyaan ugu xireen uu ka furay dhacdadii labaad uu sameeyay madaxweynuhu waxa ahayd inuu buurti kala jeexan weerar ku qaado inuu musatalab iyo dadkii kale qoysaskii kale mu tagin state degmada Soomaaliland ka koobantay gobolad degmooyinkii kale mu tagin degmadiisii ugu soo noqday meel kale mu tagin dhacdadii saddexaad waxay ahayd tii uu suldaankiisa kula kacay oo ogtahay maanta suldaankiisa halku waxa weeye meehanaabayo maanta waad ogtahay dhacdada afraad waxay ahayd eeda lama saaray suldaanka waxa ahayd xildhibaanadii haray ee reerka degay ee 14 kaliya ay ku soo baxeen isaga mas-uul ka ah koleyasha deegaanka maanta inay sida ka ahaadeen hargeysana isaga ka ku ah kuwa wakiiladana isaga ka ku ah waxa weeye eeda kuwa isaga dul hoganaysa dhacdada afraad dhacdada shanaad waxa weeye shabahdaani waxa weeye waa tan maanta tan aad talad xubinsa ku timid madaxweynaha waxa weeye maxamuud xaashiba qorshahan ka dambeeyay in xeerarkan dabada laga wado waxba dadku maxay ugu gabanayaan waxa weeye indha la'aan iyo qeyro in lagu raaco madaxweynaha oo la yidhaahdo waxa weeye tolaaye yeeli mayno waxa weeye wixii xaqiiqda ah in runta la isku sheego oo waxa weeye dadka aan loo siyaasadeyn la odhan waxa weeye dad baa duulaan nagu ah
وردت كهذا لبعض نلوقة أنا هدي ما أنت كرسي كفولان تد كهلا إسكي جيان عدو قلوا وش جيو هدي ما أنت لبعض أنا ترتمى يه وحويان المدارك أي هدي مدهان كقوليستو ده وحويان لبعض دقمة عبانة يا إن وحلاقو كردي موين وح ما كمردي مكران حلا وح كردي مكران مجرتو لكن وح قدران وحويان نتول كي قصان قوي موسى نوح نقول نتول كي قصان قوي وحن سدا ولا يا مدحويني هي سيراني عف ما دي عمرنا الله سيء وحويان مركي وكو جولستي كرسي جيسة ما أنت غفاري وترتمية محمود حاشو وترتمية حرس وترتمية إلى كهيم وترتمية أنت ويسا سوق عنقبت أنت ويسا سوق عنقبت يا ما أنت وكو تلكي كم سيراني وكم مرمينه ده أنت أصلا نبوك هني أتكلم هتجي قدام يفيصل بالتك بلاك وحن ماشي يا مع الكوه هبر أول يكوه كلاوة سجى صوص هاره كوي سهل كيس الدعاء بس سكرت ترى ده بحقو درسنا واحد جيس هايو كلا بالعراق فيصل بقى صوص هاره سك أنا نيو صوص هاره تذكي سيف يا عيا وحوي مانت ومانت هادو عرا رهو إن في سيم فر السنة يا بقول لين أو هن لو حوي أنا وتركيا أي ماشي تأي ماشي تاجين والموسى عد صوص هاره أفر سنة يا بربو فريا قدومين إيم بلامبو هاي ما أنت عد إنه قف لقاها كوكب تجلب كوكب تمو يعني واحد فلية تمانق صناعة مشان تمانق صناعة صوص هذا أنا عندي ترتمي وقايب كم إذا وحوي لقاها وتجلبها تدق وصار ويا مركا مسوي بعد تدق أي دقيقة مدي شقيه وديك كشقي مركا أنا السياسة دي أنا يكون صوت شديد أنا حسبي دي معارض كها ماها وعدا حيرك فرته وأيو وكل مية ده حلو بعدين كل مية قار كم إذا فري سياسة حمد موسى وياه فري وحسن الله حيرك وحنا كسر جو جبين يعني هو بربر حيرك إنه يكقط أنت وحنا الشجع يعني إليه وحبا سيد دقوة بربر ماركتو لأن عدنا كاس سياسة دنيا هذا نمسك ده لهن بربر ماركت عشر تيد بكهر مرت هاي دت كيد وحوق بته دت كيد بعشر بحير دت كيد ولا حساب تبي دت كيد وقبل ذي برجنت هسي كورة عشان تي قبل هنا كذلك هو طب تاس قبل ودو ودول حرم رأيي جا وحق بصدي تضاب بقول شيلنا هدي حلو أنا ذبرجو أي كود بس عضان أي تضاب بقول شيلنا كود بس عضان بربرك كود بس عضان تضاب بقول شيلنا حر وح دقة حفلية ودقة دي دقة ناسية هدي قبل هذا ولا له وح ترصه بالدقة ناسية وضادية دقة نوضادية وح وين دقة نقص كقاعدتنا marka waxaan filayaa deberberi taariikhda waxa wa taariikh dheer bay leedahay oo lagama waran karo yadii gabili waxa weyn dadkeedu ba horumariyay dad kale uma iman shishay kale uma iman lacag saad yana asnu cidna maysiin waxaan la sheegaysan cidna wax ka maaragto waxaan sheegaysan tadabbuq la shan cid wax u tarasa ma jirto marka waxaan ku soo gabagabeenaya nimanka toolka ayaa waxaan leeyahay maayarada warda sidan si ma waxba diirada cid kale ku jeedinay kuso jeediya ninkan idii aad arkay ku jeediya oo la xisaabtan cid la xisaabtantay leedii ma filaya warkii suucad yahay cid mar rabo idinka idin mar rabo dantiisa ma yana cidii ku dhaxarka cid kalena albaabada kama furo marka kulli intaasan ku soo gabagabeyn la bilaato fadlan Rabila Ahmed Diriye iyo Cabdiraxmaan Gacayro telefishinka CBA magaalada Hargeysa kuso dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telecom kugu sameysay adeegyada internetka qiimo dhimista maalinlaha ee ku sameysay shirkadda Telecom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah ku shubo hal dollar oo hel 1 GB iyo ba data ah qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah kushuba hal dollar oo hel 3 GB oo data qiimo dhimista ballaaran ee bilaha ah kushuba 3 dollar oo hel 8 GB oo data kushuba 5 dollar oo hel 25 GB oo data kushuba 10 dollar oo hel 50 GB oo data kushuba 15 dollar oo hel 130 GB oo data kushuba 20 dollar oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah garaac dollar xidig 8 8 5 4 gees ama shilinka xidig 225
أفرجيس كفا إذا يسوقي ما ديبستا بالعراني كوسم يساي شركة تلسوم تايوا تلسوم تايوا تلسوم.